Vice-President-ku waa in ka fahamsan sida uu fikradda ka haysto maareynta jamhuuriyadda Jibuuti iyo kaalinta uu madaxweynuhu Jibuuti iyo mandaqadan uu ku leeyahay. Maya sida ay hawluhu ay Jibuuti ay u socdaan iyo isbeddelka jira, taasi waxay ka turjumaysaa hawl badan oo uu madaxweynuhu isagu uu horseed ka yahay. Waxaa maanta annaka farxad noo ah in Fariid oo madax ku xigay hay'adda adduunka ee Banka Adduunka oo isagoona 4 bilood wali joogin xafiiska ziyaaradiisa ugu horreysay Jibuuti ka dhigtay isaguo noo ballan qaaday, aadna madaxweynaha ay u wada sheekaysteen, aadna ay iskula fahmeen sida aan u danaynayno Jibuuti horumar iyo isbeddel, hadduu noqdo ku dhaqaale, hadii uu noqdo ku bulsho, hadii uu noqdo ku nolosha reer Jibuuti loo sare u qaadi lahaa tayada nolosha dadkeena. Xilligaasi waxaa kale oo noo ballana arrimo kale oo door oo xilligaasi sida la dagaalanka aqaladani Bidonville Bana Francisca aan ku niraana, maye sidii aan tayada iskoolada iyo cilmiga Jibuuti aan loo sare qaadi lahaa oo lacago badan u baahan, maya sidii maalgelinta haddii ay noqoto tuug dibadeed, haddii ay noqoto tuug gude, bayac mushtarka reer Jibuuti iyo iyakana sidii maaragtay loo garab geli lahaa, shaqo abuurkuna u iman lahaa. Arrinta ugu muhiimsan aan ka wada hadalnay maanta xilligaad arrimaha doorkan ka wada imaado waa sideen dhalinyarta reer Jibuuti ee jaamacadaha kasoo baxaya ee mustaqbalka aan ugu heli lahayn nolol tani maanta aan hayno tug ka sarreysa oo ka adag, iyadoo weliba aan leenahay shaqooyin jadiida oo badan oo dhinaca isbeddelka aaladaha casriga ay wataan aan ula qabadsiin lahayn hadduu Ilaahay na garsiiyo.